baarlamaanka maamulka puntland oo maanta ansixiyey wax kabede lagu sameynayo dastuurka maamulka buntland golaha wakiilada maamulka puntland ayaa waxay u codeeyeen in wax kabede lagu sameeyo dastuurka maamulka puntland waxayna u codeeyeen in dhammaan meesha laga saaro qodobadii ka hor imaanayay in qabashada doorashooyin qof iyo cod ah ka hor imaanayay waxaana sidoo kale xildhibaanada maanta kulanka waxa ay ahayeen ontno afarxildhibaan ayaa u codeeyay wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka ogolanaya in golaha wakiilada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ae coddadweyne ku yimaadaan halka afar xildhibaan ay dideen halka hal mudane uu ka aamusay baarlamaanka maamulka buntland ayaa waxa uu la horgeeyay ahrinta soo jeedinta in sagaal urur ay galaan doorashooyinka deegaanka taas oo ahaa inay noqdaan xisbiyo balse madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu soo doorto qof yo coda iyadoona dhinaca kalena la kordhiyay codadka lagu waayi karo xildhibaanada oo laga dhigay afar iyo afartan cod halka hore uu ahaa haldheeri dhinaca kale xaalada magaalada garoowe caasimada maamulka puntland ayaa degan kadib wawaanwaan tan iyo markii xalay ee wadeen cismada dhaqankasi ka duwan inaana lagu laaban rabshado ka dhaca magaalada garoowe maadaama kala horey sidan oo kale xildhibaanadu ay u meelmariyeen wax kabedelka dastuurka balse ay daba xigtay dagaal muddo socday taasi oo sababay dhimasho io khasaaro xaalada ayaa ah maanta mid degana walow aan ilaa hadda lasoo sheegin waxaa dhibaatoa oo ka jirta garowe